ويل آدم وصود ذلك أن كنت شن هاي وهاي ويل ويل لا كرنا هاي ساكن وصلاة كجرو ركعت كوات بعد فاتع أنا مرتي بعد فاتع ويل دفيا وآخرنا أنجوك مقلي waxaan ku suganahay hooyga macalawe saaka ay ku soo dhaceen hubiyal isla markaana oo asiga iyo dhowr kale xaruurtiisa kamid ay ku geeriyodeen halka xaaskiisa iyo xaruur kale tan ay ku dhaawacmeen isla markaana ay ku jiraan qaar kamid isbitaalada ku yaala dalka shaqaweys ayaa wuxuu ahaanin caalim isla markaana dad badan ay ka diin qaadeen haatana ku hulanaa barista iyo faafinta diinta islaamka waxa hooygiisa ku xalilay hubiye kaas oo ah ilaa hadda aan la garanaynin halka uu ka yimaaday isla markaana ilaama amaanku aysan ka bixinin wax faahfaahin gurigaani waxaa ka jirta ay taasi tiiraanya isla markaana ee ka duwan uga duwan maalmihi kale ee intii kutubadii uu ka tagay waad u jeediyay runtii geeri aad iyo aad u xanuun badan ayaan ugu dhacday saaki caruurtii waqtigii salaada oo aadanka dambo asigoo macnaha gurigiisa jiifo ayaa waxaa ku sadhacay hoobi iska hawaawaayo ee runtii waxaad moodaa macalin awaas in lala beegsaday runtii wuxuu ku soo dhacay sariirtii uu jiifay khaasatan walbo barkintiisa ama madaxiisa ayuu ku soo dhacay waad u jeediin sariirtii iyo macnaha dhiiggiisii iyo qaabdarii iyo gurigii oo dhinac ka feedan waad u jeediin dhammaan ee runtii geeri aad iyo aad u xanuun badan ayaa maanta noogu dhacday macalinka allah u naxariisto khabiis khayr allah ka siiyo macalin awees waxaa la geeriyootay runtii gabar gabadhiis ah oo curudkiis ah oo la yidhaahdo xaliim gaawey ama xaliim cadey oo aad u jeclaa oo curudkiis aheed wiil oo mardhow loo dhalay asiga wiil looma dhalin hore ilmihiis waxay ahaayeen gabdho oo isku xigo saddex gabdhood wiilkaana hadda uu afreeyey asiga iyo xaaskiisa waxay ka koobnaayeen qoyskooda lixdan waxay ka koobnaayeen runtii macalin awees hadda wuxuu ka geeriyooday oo ka tegay xaaskiisa oo dhaawac ah oo hadda isbitaal degfeer ku jiro oo cid wax u qabeysa aan la argin waayo cid oo macnaha anaga markeenii horeba meesha deegaanku ma ahayn qaxooti aan ku ahayn waa maca dalika xaaskiisii ku jiro isbitaal degfeer gabadhiis labadiisa gabdho oo ikan dhaawac ah oo isbitaal tigfeer ku jiraan oo halis ah iyo asigii meesha ku geeriyooday gabadhiisii oo curudkiisa ku geeriyooday wiilkii oo mardhow mashiin laga soo baxay oo ku geeriyooday guriyo saas u burburiyey qoyskii oo meesha ku baabay ayaan ujeedaa allah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun alladiina idaa asaabatum musiibatum qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun alxamdulillah horta masiib rabbaana ayuu dhacday alxamdulillah wuladeedii qoys dhan ayaa iga baaba'ay alxamdulilah saaka anoo salaad subax ku jiro wiilka iyo ilmihiisa wiilka waa wiil aan juhdi badan ku soo bixiyey macalim qur'aan u ahay dugsi qur'aan madarasoo dhigay wuxuu ahay sheekh oo masjidka ka akhriyo khudba ka akhriyo oo cashira ka bixiyo haddana oo xer leh u ahaayey wiil aad aan ugu soo dadaalay aan ku tashanayo u ahay wiil wiil ay ilaab karna ahay saakan oo salaada ku jiro rakacad koowaad bacd faatax anoo maaragti bacd faatax weel dafiyan oo akhrinaayo aan jug maqlay wallahi salaadeeda iskabatay labadii rakacad ayay dhammaadeen alxamdulilah wiil roora ay yimid wuxuu yidhi wiilkaaga allah raxmi ilmihiisin kul waa dhinteen wax yaraa ka nool macal hooyadoodan meesha yaalin dhaawac waaye haddii meesha aan tegi wax la fiiri kara maahan wiilkay oo rafaadsan oo burburay ilmihii kale oo ikana lami oo geeriyoodeen oo halba meel ku xooran ilmihii kale waa kaas waa ma ku gaarin borteeda la qaaday macal hooyadooda isbitaala loo qaaday hadda isbitaalay kuma qanyin hadda waxaa la geeriyootay labo asii kuli saddex muqeere laba la geeriyootay asii kuli giira asii kuli saddex waaye saddexna labo macal hooyadooda waa isbitaal ay ku maqan yihiin hadda qaliin ay ku jiraan marka masiibadaas ay ugu dhacday alxamdulilah ilaahay ii qoray ilaahay aan ku mahadinaa saakana soo gaartay salaad subax ka bacdi in oo markasa macnaa adiga guri macal awees oo ku yaalo masjidka isbahaysi dhabarkiisa dambo oo hoobii oo hoobii oo marka macnaha gurigaas inoo ku dhacay oo macalinkii oo ku dhintay gabar curidkiisa ay ku dhimitay wiil oo yar oo hadda naas hayay oo ku dhintay xaaskiisii dhaawac ay taho labo gabir oo asii dhalinadin dhaawac ay yihiin meesha saaki masiib weyna ka dhacday macnaha dhimashada waa saddex dhaawacin waa saddex hooyada oo ilmaha dhashay
iyo laba gabar oo u yidhaahday dhashi istaalal loo ardi ee hadii Ilaahay kara noqdo macallinka iyo gabadhiisa curidkiisa iyo wiil yar oo asay dhali hadii Ilaahay kara noqdo waa dhintay goobta ku dhinteen markaas gurigaas hooyo ku dhacay hadii Ilaahay kara noqdo macallinka waa nin macallinka wuxuu ahaay markaas macallinas ahaay dugsi madrasas dhigay hadda alxamdulillaah bacalameena waxa marti macnaadi macallinka la dhijiray macal aweys waxa isku maga dhiray macal aweys cimaaru والله بالله تلا هرت حالة دمشان كده على حالة سوكو بكرم أهن أنت دي مطر تلا أنا حريستو جبد أو دعوة أو ولا شيء هبرت هذا شيء الله نوع عافية استال ديك فيري كنت لا وعرور وأيضا ده شيء ويكون ويكون غيريو ذين نين كذا نوكو غيريو ذي الله يرحم رحمين مركا لو صوت دعي إن شاء الله جبد أسنا ليجي وبهن تها والله استال فيها كنت أو ديك فير يلمعن مدينة كجيران مرك إن شاء الله إلهي خيرها كانوا داهي عبد القادر علي تلفش كأرتي مقالد مقدشي كدورو حرمدا بالله أنليميتد كاديه قدميس حوار سري إيو قيمة جبان كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت إيو كهذا الآن كادمانين مدب له وغشو بإيه دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس موسيقى